xildhibaan axmed maxamed diiri iyo nacnac oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee somalilan ayaa maanta baaq nabadeed waxa uu diray beelo walaala oo maalinimadii shalay dirir colaad ee ku dhex martay deegaano hoos yimaada degmada ceelaf weyn ee gobolka sanaag, asagoo xildhibaanku ugu baaqay beelahaasi inay waanwaan nabadeed ku dhammeeyaan arrimaha dhex yaala, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: baaq nabadeed baanu dirayaa reeraha walaala ah ee wada dhashay ee beriga isku dilaya ee ahayd in wax laga qabto. Nin baa yidhi salaaddu adeeg xaggee ka xirmi weyday. Waxa weeyaan meesha ka xirmi weyday waa la garanayaa, agreement baa la kala saxeeday, intaasoo gool waa la jabinayaa. Qofkii jabiyey la qabta weeyaan, haddii la qaban waayo qofkii jabiyey dee markaa waxba nabadi dhici mayso. Marka dowladda waxaan leeyahay, haddaan iyadu fari aanay ku qalocnayn inay wax ka qabato oo nimankii waxaa sameeyey soo qaqabato, whatever they are, oo ay maxkamadda geyso ayaa loo baahan yahay. Laakiin maalmo odayaal yar la diro oo haddana beritano dagaalku socdo ma suuragelisay. Waxa weeyaan dowladdu wasiirka daakhaliga waa kii tegey, agreement buu sameeyey, agreementku yaanu la qaraaraan maanta, ninkii jabiyey waynu xiraa. axmed maxamed diiri iyo nacnac asagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay in degmada balli gubadle ee xarunta gobolka hawd laga joojiyey cashuurihii lagu qaadi jiray, asagoo arrinkaasina ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda ee somalilan. waxaanu yidhi caasimadii labaad baan anagu ku haysanaa waa gobolkii waddanka laga xoreeyey ayaa weeyaan balli khadar shalay way wanaagsanayd. maanta waxaanu ka xunnahay wasiirka maaliyadda hadduu yidhi cashuur lama soo marin karo balli khadar uu ogaa oo halkii waddanka looga talin jiraya in maanta la yidhaho cashuur lasoo marin maayo waxna qabata maaha. cashuurta waa in lasoo mariya Soomaaliland meel kasta, laakiin wasaaraddu waxaa looga baahan yahay inay keento shaqaalaheedii oo ay shaqada qabsato. qofkii shaqaysan waaye waa in la qabtaa, qaadka waa in lasoo mariyaa, baasroolka waa in lasoo mariyaa, wixii khudradda waa in lasoo mariyaa. waa gobol gobol gabiilo wajaalun halasoo wada mariyo kaa yeelmayna waan leenahay. madaxweynaha waan ku leenahay wasiirka maaliyadda waxaanu wada wax ka qabo, haddii kale meel fog baa laga dooni doona. dambeyn xildhibaanka ayaa ka digay in xaalad nabadgelyo darro laga abuuro gobolka saaxil, waxaanu cambaareeyey hadal maalintii shalay kasoo yeedhay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada berbera, asoo ku eedeeyey inuu hadalka xildhibaankaasi uu colaad dhex dhigayo bulshada wada degta deegaanadaasi. bere ka hadlayay oo iskugu faanayay qabaail oo isku fan waxaan leenahay xildhibaanana mahay koorta xasaanad in laga qaado iyakan la xukumo oo qabyaaladan ay afka ka leeyihiin ay ka daayaan. warbaahintan waxaa ka codsanaya wixii qabyaalada inaad ka jartaan dadkan, haddii dadku waalinya laga jaro. cabdisamed cali axmed star tv hargeysa.